بسم الله السلام الله عليكم أرضا قيمة قال لي ملول بإسن الدنيا ذك روكتن أرضا يهكذا وضع عشر كيلواتن إسا قالت بوغ براكتيس أن بروغرس يونيت كلمات ولي بنا بوغن أسوغو أف صوماليغا كفاسرين لما دا لح جدود أنك ووين مايكي إمحا تريغا سين قد بيهي أمر إلهي كسوكو بهذا ما لمنت نبدئي والبرشود جل ولي بنا إتشيه سين كدير سيهي ما لن كاتب إسين هورف دي إمبوني تو ديغو هايتان ما لن آدن إنجريس arday hobisan baantii buugun meel walba sin roogtan barad ee baadii shanta gaarada adduunyada isugu af Soomaali ka fasirinya may imahatriki ada kasaas waliba ka dalbado kortay si beeslaan ah emailka address jay u sii adam.space.increase@hotmail.com unoona si fudud yah ki deer si doon hobaler geega casharkan waliba qusay casharka 29aad oo ciwaan shay ee taxi Captain Bean Fawcett has bought an unusual taxi and has begun a new service. The taxi is a small Swiss aeroplane called a Plutus Porter. This wonderful plane can carry 7 passengers. The most surprising thing about it, however, is that it can land anywhere. On snow, water, or even on a bluebird field. Captain Fawcett's first passenger was a doctor who flew from Birmingham to a lonely village in the Welsh mountain. Since then, Captain Fawcett has flown passengers to many unusual places. Once, he landed on the roof of a block of flats. On another occasion, he landed in a deserted car park. Captain Fawcett has just refused a strange request from a businessman. The man wanted to fly to Rockall, a lonely island in the Atlantic Ocean. But Captain Fawcett did not take him because the trip was too dangerous. Arday ka dhawaada hadde 10:29 taxi 10kan waliba ka dhisinya 10kan waliba ka dhisinya lama tennis Olin ka saw simple bus tennis tennis ka saddexad afka ingiriiska ee tennis ka kala oo ah present perfect tennis tennis ka todobaad afka ingiriiska ka dhisinya markuu asharki horan galnay taxi macnaashay wali buu taxiga leere oo dadka la qaadaw captain bean fawcett captain ka leeraw bean fawcett has bought wali baa gadada ee la keri wa present perfect tennis wali baa ka sheekayay dhacada dhawaan dhidi ama dagigada kor dhidi iyo leen isticmaale Captain Bean Fawcett Captain ka leeraw Bean Fawcett has just bought hatta hagadadi may hagadadi Bean Fawcett wali ba hagaday an unusual taxi taxi oo aadi ngayna hagadadi taxi qeyr al aadi hagadadi and has begun wali bana bilaway a new service edeg usubanga bilaway Captain kas The taxi taxiga lankun usaha gadadi is taxigaas wali buwa a small Swiss aeroplane dayuru yar oh Swiss ewo Swiss wali buwa ha adjective u proper adjective ama nationality adjective naxwaga dadka sadi on gordayan ma'anihi sifada dala shagawku markan Swiss wali baka koyte Switzerland iya koyte dalka Switzerland lien kasaw markan wali balleya the taxi taxiga qoraag wali balleya the taxi taxigu is wali buwa a small Swiss aeroplane the yuriyar oo Swiss ee u aeroplane iyo airplane lamada afka ingiriisku lahajada mareykanka iyo lahajada ingiriiska shalayeen wali balleya captain bean fawcett captain kale raw has bought wali baha gadaday an unusual taxi taxi qeyr al aadi ah gadadi an boonayto taxi aadi aadi in hayne gadadi maddi ha gadadi may suupi and he has begun wali bana bilaway a new service edeg usubanga bilaway the taxi taxiga is wali buwa a small Swiss aeroplane the yuriyar oo Swiss ee u called taaso link weero ama la eraw a Plutus Porter magasha ba wali ba leeray a Plutus Porter leere
This wonderful plane dayuradun layabka badan leh. Dayuradun layabka badan leh. Wonderful wali bo layab badan. This wonderful plane dayuradun layabka badan leh. Amo dayuradun ajibka badan leh. Can carry wali ba gada korte 7 passengers. Todoba rakaab ya gada korte le carry. Passengers. Rakaabka leere. Todoba gofod or rakaab ya gada korte. The most surprising thing, Sheikh and Liab Kabadan. Sheikh and Liab Kabadan. Surprising. Liab Mahine. Most and Kabadan Omerkan. Most surprising. Liab and Kabadan Leo Merkan. The most surprising thing. Wala Liab Kabadan Le. About Kasabsan. It the Yuradas. Wala Liab Kabadan Le. Ye Kasabsan. However, se kasta bahato liyabka badan iya lata is wali buwa that ini it dayurada se yo can land kadaga korta anywhere mail kasta antiye kadaga korta hatoy on snow baraf ilintis hatoy water biya korsho hatoy or mbonayto hatoy even hatta on a bluefield field bear la argadi ama bear arag diisan meeli fadaas haatoy da yuradun antun dhonga ka daga korte la kare wali taawiye wali sal faami wali balaya captain bin fawsed captain kale raw has boat wali baha gadaday an unusual taxi taxi aadi in hayna ama qeyral aadi ha gadaday and has begun wali bana bilaway a new service edeg usubnga bilaway the taxi is wali buwa a small swiss aeroplane the yurir oo nooca swiss subiyo linkasaw collect taaso link weeraw a bluetooth border iyo balere this wonderful plane the yuradun layabka badan leh can carry wali bagaado korte 7 passengers todoba qofood oo rakaab ay gaado korte the most surprising thing wala liyabka badan leh oo dayuradun iyo lata about it iyo kasabsan however se kasta bahato is wali buwa that ini it dayuradun can land iyo kadaga korta anywhere mail kast iyo kadaga korta hatoy on snow baraf elentis water biyo korsho or mbonito even hata on a bluefield field beer la aragadi ama gurba halka aragadiyoy halka hamaaray ama beer hamaaran ay aragorta af mike beer la hamaari ama beer la aragadi antum beer record gurba halka hamaari amboonayto duba halka hamaari kawaawu halan qaadadoy sida qofood ama lama qofood kawaawiyeyan amboonayto makiina sayse e fm mf wali bahata ama john deer aragadiidoy beer hamaaran ilintiye iyo ka dega korta la keri Captain Fawcettis first passenger. Meelun lahaan shika jart. Captain Fawcettis. Wali bo haa. Abbas taraf kaas wali bashaagay. Possessive case wala leeraw. Lahaan shi shaygu. Captain Fawcett leeraw. First passenger. Rakaab kiki shay inka hurray. Saasan naga daas. Captain Fawcettis first passenger. Rakaab ki inka hurray. Captain Fawcett usulayu. Ama usgaadi was wali bahayay a doctor dhaqtar ahaay ama taktar captain dabib arabiga habo nagan captain fawcett is first passenger rakaabka in ka horeeyay captain fawcett is first passenger rakaabka in ka horeeyay captain fawcett was wali bahayay a doctor dhaqtar ahaay who taktar kaaso flu haduuli ama hakaduuli from hakaduuli Birmingham kaaso Birmingham hakaduuli to wana anduuli ama linduuli a lonely village gereere ama tuulo egin e lonely wali balerey idle e ama egin e ama geeri gohan e yalere af maika lonely wali banagaday geer gohang nagade idlan nagade
dubudnagadaas waliba kaleetayo nagday waliba kalo nagday egin afar eray haysata mike hodan ka atageek gereerin nagade waliba erfaday dubudnagadaas egin nagade cidlan nagadaas geer gohan nagadaas lonely markun waliba leeya Captain Fawcett's first passenger, Captain Corre, Captain Fawcett, Usulahai, was Walibahai, a doctor, Dakhtarahai, who Dakhtar Kassov flew from Akabubi and Makaduli, Birmingham, Birmingham, Illero Akaduli, to Handuli, a lonely village. Ah, Gerere Egin, a Matuli Egin, a Handuli, in Tula Dase or Egin Katala. The Welsh mountain is Burol and Kassau, Welsh. Sinis ilaa iyo den ilaa waqtigaas wali ka dambooyay markan Captain Fawcett Captain Kalerow has flown wali babuubiyay ama wali duuliyay passengers rakaba duuri to wali ban duuliyay many unusual places meelo badan oo khayr al caadi ah ama aadi in hayna in duuliyay la keri one is mar ama maddo he Captain Kasey us landed wali bakadijiyay ama kadagay on waliba ku dul dagay sugo diyaaradiis wadada the roof waliba ka kor dagay the roof ha saqafka on bonito derbiga kugda meelo kora oo guri nooc walba haaday mindil walba haada kugda ya waliba leeray roof distilling ama derba haaday one is mad he landed waliba kadagay On the roof, waliba kadagay. On the roof, a kugd of a block, hearing of flats. Ha, dalat hearing, ama dalal hearing, dalat minke, yelling kase, dalal hearing, ama block, maani, guriya markil disaw, maani block aling hire, gib tung. Dabage aragdi iibay lingire blog macni waliba kadagay blog ama qib hearing walal ilentiyo ya kadagi ha ilenda yuro waliba looga iyago airport degas laakin lankan waliba suubiyay maadaama la erido yuradu meel walba kadagay kor tagsaga one is mar he landed waliba kadagay On a roof of block flats. Flats o gololki eh. Block o gib eh gohong. Roof o kugdi eh. Waliba matkadagay isko gohoy. Gib, maani gib golol eh o. Gib golol eh kugdi o kadagi. On another occasion markalena. He landed waliba kadagay. And in a deserted car park. Mel baburta yo kabadajing. Markan hoob uu jilci in desert waliba leeray lama deganka in kasayan ingiriiska laakiin deserted ka baka to waliba lili jeede meel baaburta linka tala gal inta la dhiko macnihi baabur badan captain fawcett captain kaleerow has just refused tata waliba diiday refused diidmad yahay strange request otsi liable diidi request may hay otsi hay strange ne may ay liable hatta waliba diiday codsi liyaab leh diidi captain fawcett captainka has just refused hatta waliba diiday a strange request codsi liyaab leh codsigaas oo from kokoy a businessman lan ganacsade eh diidi the man lankaasayo wanted waliba fadaayay to fly into usanduulo to rockall meeli linkaas oo rockall anti usanduulo fadaay rockall inta ka taali hadde rockall waliba waa A lonely island, jasirit o dubut ewa ama jasirit o gono geir gohong e katal. In, maani jasirit das geir gohong ka o kdahtal iyana, the Atlantic Ocean, but winter linka saw Atlantic kada. But lakin, Captain Fawcett Captain Kalerow did not take him magadna lanka sayo, because my wali, the trip safarka, was wali bahaye too dangerous ko eight halis nga hay
safarka eeda halisanahay macnihi wali ba jiraa comparison la raw very iyo match iyo two more match two macni hadii aad aragto two wal ku dambeey maleew I am very sick how about the tartan ad taran eeda injirin laakin I am too sick how about the tartan ma dhagaa karo besutin ka dambeey tar two markan wal ka dambeey ma jiraan kanagoy taxi Captain Bean Fawcett Captain Kale Rao has bought waliba hagaday an unusual taxi taxi qayr al-caadi ah hagaday and has begun waliba na bilaway a new service edeg usubanga bilaway the taxi taxi is waliba a small Swiss aeroplane the yuru yar oo Swiss ee u colored taaso le Rao a blue transporter this wonderful plane the yuradun layab kale can carry waliba gaado korte 7 passengers todoba qofood oo rikaab ay gaado korto the most surprising thing shake anka layaabka badan about it oo dayuradan ka saabsan macni wala layaabka le oo dayuradan ka saabsan however si kastaba haato is that waliba it can land in tiya ka dega korte anywhere meel kasta on snow baraf elentis water biyo elentiyo or mbonaito even on a bluebird field mbonaito beer hamaran ama beer la eragadi Captain Fawcett is first passenger. Captain Fawcett, rakabka in kohorey, was waliba hay a doctor, dhaqtar hay. Who dhaqtar kaaso flew from kaaso hakaduli Birmingham oo Ingiriiska ka taala to a lonely village oo macnihi anduli gereere geere gohon eh ama egen eh in ka taala the Welsh mountains buuro Welshka. Since then markaas wali ka dambooy Captain Fawcett Captain Kaleraw has flown passengers to waliba rakab anduliyay many unusual places meel badan oo shal gadisin one is mar ama mat he landed waliba ka dajiyay ama usu ka dagay on the roof of block of flats qolol gohon kugdiyo ka dagi on another occasion mar kalena he landed waliba ka dagay and a deserted car park meel baaburta la dhikadaayo eed an baabur badan captain Fawcett captain Kaleraw has just refused hata waliba diiday a strange request codsi layaab leh diidi from codsigaas oo onka koy a businessman lan ganacsade eh the man lan ka wanted waliba fadaayay to fly to Rockall intii is anduul Rockall meel la raw oo eh a lonely island jasiire egen eh in taaso ka taala the Atlantic Ocean between the Atlantic but laakin Captain Fawcett Captain Kaleraw did not take him magadna lankaas because my wally the trip safarka was too dangerous eda halisan hay comprehension braces sorry comprehension and braces fahan e gabnaashay iyo aragaan hooba leer answer ka jawaab la kaari this question is su'aal ugu ka jawaab in not more than walanka ka badanayn 60 words 70 erey walanka ka badanayn ka jawaab la kaari answer ka jawaab this question is su'aal ugu in not more than walanka ka badanayn 60 words 70 erey number 1 has captain been fawcett lanka leero captain been fawcett boat hagaday a small swiss aeroplane the yuru yar oo swiss ee hagaday or mbonaito has he bought mbonaito us wali ba hagaday an ordinary taxi taxi caadi ah hagaday Does he use us isticmaalay it taxagas as a taxi tax hangan isticmaalay or not mbonaito ming isticmaalaw an iyo lafada jawaabta intin in iskiir may erana wali balanna captain bean fawcett captain kaleraw has bought wali ba hagaday a small swiss aeroplane the yuru yar oo swiss ee hagaday and he us uses it wali ba diyuuradaas ay isticmaalay as a taxi sidii taxaha aan isticmaalay jawaabti oo kooban wali balena captain bean fawcett has bought a small swiss aeroplane and he uses it as a taxi jawaabti oo kooban waatay number 2 what may did it call it may link were diyuuradaas what may it diyuuradaas is called what is it called may link were jawaabta gaabanta wali balena it dayuradaas is called wali balin kuweeray ama wali bal eray a blue transporter ya la ere blue transporter magacaas ee laakin hoob una jilciinan wali banagadaase porter hamaaliga ama wali walqaada la ere blue tasna swiss ka dadka swiss ka wali ban gordaayna
bal halkuun baarashuudka ah bir shay yaan garadayan haaska duub jawaabtii oo kooban weli ballanaa it is called a bluetooth barter lambar sidd how many passengers meega rakaab ee kan it dayuuraddaas kaari qaado korto kan it land dayuuraddaas ki dega korta anywhere meel kasta or not bonito ki dega korta not only iyo but iyo lafada intii jawaabta in iska kiirna arday weli ballanaa not only weli ballanaa how many passengers meega rikaab ee layidhi horta can it carry qaado korta dayuuraddu can it land ka dega korta anywhere meel kasta or not imbonito ka dega korta weliba iraane jawaabta arday it dayuuraddu not only it dayuuraddu can not only carry seven passengers toddoba qofood oo rikaab layma qaado korto but it can land anywhere meel kastana ka dega korta laakiin saasu jawaabta halka nagoy markan jawaabta it dayuuradda oo tagsiga eh can only not carry bis ee ma qaado korto seven passengers toddoba rakaab ee layma qaado korto but laakiin it can land anywhere meel kastana ka dega korta saasu warka jawaabti oo kooban it can not only carry seven passengers but can land anywhere lambar afar has captain fawcett taken captain fawcett lan kale raw qaaday passengers rakaaban qaaday to many strange places meelo badan oo layaab leh aan qaaday in his plane dayuuraddiis ka qaaday or not imbonito min ka qaadna jawaabta weli ballanaa captain bean fawcett kaptanka leerow ama captain fawcett kaptanka leerow has taken passengers rakaaba qaaday to many strange places meelo badan oo layaab leh iyo rakaab aan ka qaaday in his plane dayuuraddiis jawaabta oo kooban Captain Fawcett has taken passengers to many strange places in his plane. Lambershan. Did he refuse it usudiday to fly anti usuduli a business ganacsada to Rockall? Meelo leero Rockall anti usuduli diiday or not bonito midiidna. Jawaabti oo kooban wali ballana. He us refused to diidi. Ah. May diidi. Yes, refused to eran usudiidi. Perfectiga si aan la segna. Weliba diiday a request codsi diidi from Kokoi a businessman lan ganacsade eh imbonito jawaabta sidii aho buna su'aalan ka qaadan weliba lana ilaa su'aalo weliba taa did he refuse usu diiday to fly into usu duuli a businessman lan ganacsade eh to Rockall meelil ero Rockall into usu duuli or not imbonito mid diidne weliba lana he us has refused to diidi to fly a businessman until lan ganacsade aan duuli to a Rockall meelil ero Rockall ma eeg ma ka jarto to Rockall lay magagaasi ah jawaabti oo kooban he refused to fly a businessman to Rockall lamberly was the chinese safarka too dangerous eeda halisan hay or not bonito mahayn jawaabtu wali buu the chinese safarka was too dangerous eeda halisan hay the chinese was too dangerous composition wali buu aha alifow ama curinta leere rewrite redan qoro la kaari these sentences jumlad ugu gadaalan qor using adagoo isticmaala the correct verb is fi'il la saxda eh and joining words si erayo walan iskiiraw the plane the yurada not only arane mis neither may isticmaalan the plane the yurada not only flew aqada not only flew shaleediye makduulne close to the river macnihi webega meelin dhowlay ma ku duulne but laakiin also xataa flew under waliba ka hoos duulay a bridge buunda macnihi buunda hoostiya na martiyo webega lay baalis ma ku duulna then iraane mise however then ka bacdishe
inta yurad kalimbed waliba kortiya mise run waliba karoorti then kabacdishe madii iyo ugu hoosiska duuli run into waliba anroortay the air howda galiyo the people that go on the bridge oo buundada saaranay wayfed galanga nhaatiyanga iraane mise shock ama anruuxen wayfed alana wayfed waliba galanta nhaatiyana to the pilot duuli yaaga an iyo iraane mise yetma iraane and he usun did not notice macnihii ma aragna ama ma wargelina iraane mise look after them maxanaani notisu ma ogaana tegalan linheti marka oo baana kanaga jawaabti oo kooban anagoo fasiraan waliba rewrite gadaalan qora la keeray these sentences jumladoogun gadaalan qor using adagoo isticmaalaysa the correct verbs ficilla saxda ee adjoining words erayo walin iskiiraw the plane not only flew close to the river but also flew under a bridge then it ran into the air the people on the bridge waved to the pilot and he did not notice them letter writing wargada sadalin garow hadal bahadal la kasheenay macni notice tuma wal kasheenay sheyka markii ada sheegas intii edi ed macnihi drenlin siyo ed an fayle may weli hadalka sidiisba markii lakiin sheegow hobada dareen aan siina eedi eedan dhib badanta reegeyta hadal shee hadal mar walba teegangu ama hadal dhihi doon ama hadal ha dhiilay wal kala ma ah reegeyta mayka ardaygeeg waliba ka qaadaane magmaagdi mayka tumang magmaagadood oo geega una geeb haan kalena asharkan waliba lena reegay been sheega sama been maka magmaagadaas walow dadka birshe iyona eraayaan soomaalida been sheega ma been maka magmaagadaas hada lamaadasay inis dhowyin waana istowa era korna rungu reegayta sidiiyaba been sheegas reegay ma ay dad reegiyu been sheegayan qof been in sheegan hadde dadka ilaahay maxsuumka ku weeli goonusha u macnihi reegay been sheegas ma been hadde maka magmaagadaas magmaag been maaba ma galaasu macnaashe arday magmaagda labaad geega u naxqaadaan olibeetaa lankiindigi ma ka dilna lankii ada kiindigi ma ka dilnaeda kiin sheegi ba kiin digi ba ma ka dilna use walaagili kiin ka digi hoobada fara la gallo ad is dili mallankaasi yow oo kiin digi ma ka dilin waana tano mar walba haysatuu dadka maayka ah amboonaytow dadka reewanka ah lita gobol koonfur galbeed soomaali degow mar walba iliyo gaas oo linka digo haay laakiin gorada waa isinyin lambar sadde waliba lena arday magmagda geeg u naqaadaana ay laf diidi dhandhanya ay laf diidi usuu dhandhan ay laf ma diida u jeeliye wala isloogiye laakiin hobe ay laf diidu dhandhanyu si kastee leen qaadada koro magmagdaas ay lay malan qaadada kor qofka hobe usu wala usanun jeelayay usa diidu sabab usan diidiya jarta tusaale ahaan dowladda hobe unaha qaadan hata kuraasta soomaalida isku tumaayan kursi ii eeda anjeeliyin may ra-iisul baarlamaan markii lahaan tarta maw lahaan kahanka suri mu waayeen dadka kale taasna gorasho in baahanta markan ay laf diidi qandhanyu arday reegeyta magmaagdiye ama hadalka reegi waliba ka qaadaana geeg qiibta afaraad dameer iska hallaayo waa mugaayo angale dameer iska hallaay iyo mugaayo angale macnihi dameer mugaayo waliba angalaase iska halleen intii waliin weelana ama gorasho dartiye
lambar shan arday wali barreegayta magmaagdi ka qaadaan Mike Geke magmaag ma eh laakiin qiibto hal galaas ee hadal xigmadeeda diig inta diig aragaw ma daagaw ma daaga karo ba hadde diig inta diig aragaw diig wali ba faday inta us goobta us rooga ka talay diig kala hoob kooyn wali ba isleya dooryaagun ad hoggaamiyo hayt ki lankan kala ki kala tartama dooneeda markan diig inta diig aragaw ma daagaw hadal xigmad ee waan hadal reegiyo magmaagdi lihaad arday reegayta hadalka Mike Oliver qaadane lanjimaadhimadaw lanjimaadhimoy qaba kamisa dhagin shay la gorde lanka hoob jimaadhimoy qaba kamis magmaagdas inkasta diinta islaamka ma arkayse madamado si macnihi inka suurado in hatana lanka hoob us baqaba 40 ka jara Soomaalida sidii eraasa dhagin shay wal ha gorde handaf handaf ii dadka dhowmow ii istateegow ii waliyaabo badan la ka gorde waana tan dad badano dulmo wada hata haysatu lambarka higa arday geega magmaagdan wali bax qaadane reegayta hadalshe lanki needadii naba muuse lanki needadii muuse saamir in weerti tii naba muuse calayhi salaam in weeras macni laba lama muusi jareeg ma hayne culimada diinta islaamka sida una ka dheegne inkastoo diinta islaamkana la oobadi wali ba jaray lan idii lanki ilaahnimada sheegay ha ka kori oo ilaahay naba dooradi nabadgeli in xariis korshey haato naba muusi ahay lankaasayow idi fircoonaha ka kori nabagaas ilaahayna macnihii nabi kuwaaladi lankaasaas intoosuna uma dhan hogaamiyahay lagna wali beeraayana muuse saamira la era jaray culimada sida ana ka dheegi kulley ilaa cadilla ana hata min haay laakiin sida ana ka dheegi wali beerana muuse saamir jabriila macnihii meel ka hayaa ka koriyaay arlaada kumid ah waana hallaa u lankaas markii dambe dubo lanki ku weeriyo intii dhoobo la kasoo bii walsaas haatay eraayeen markan lanki needadii muuse saamir weerti lanki needadii muuse saamir weerti tii naba muusmiin weerasu calayhi salaam macnihii lan shaydaan galan heedi oo on farjaawi farta yow yow ansi tii muuminka itii naba maxamed ba dheegow calayhi salaam arday magmaagda ir i hadalka reegi maydka geeg wali ba qaadane oo higta wali reg eri rega diidi wali reg eri rega diidi alla ilaahay taas tan hata inta badan Soomaalida ka dhagantu geega wirwire la ka noolya si kala malka nool arday magmaagda sii higta wali ba ka qaadane geeka lan habarta fadaw eritay homoko weelaw lan islaanta ad qabta haan dhikaday oo islaanta ama habarta xaaska ka fado haya oo ada qabtu hob ada tera walaalow gibirti ana dhali gibirtay e oo bikre e tan waaba anig anagaba waaba dogaad nogdun iyo dhali oo ubaxay usuba kasiya hobada tara min carafaas min aamamaas habarta leefade macnihii hadalka reegi mar walba teeganyo tano hata ka teegan koonfurta galbeed soomaali lan habarta fadaw eritay homko weelow arday tan ka dambooyta geeku nah ka qaadaan olibwa lan shanta kinka reebna sharamako reebow lanka shanta anti ada tusiidu oo shanta koo reebta
hoba adad lan ka tabar daro ki aragaw umbonayto adiba maskiin maskiin isku weelasu hoba ada sharaga ilaahay in shaqda xataa mako inta badan mako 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 leexdo ko leexdan uli bayis leeko opsidi lan kun ko opsidi laakin lan shanta kin kreebna shara mako reebo diinta islaamka na qabta lan koob u sahke gardarooda inta ada shanta laga la iska reebta hay afiska ayad reeda ka kajarta ulmaadana oo ka hel dheer wal eri lan ka hoob u sahko gardaranya afi laakin amaw aydu wali bahar marase lanki ob usaki had gudub scrap in kad gudub to lakin scrap hod awu don iska afiyahayt mayne markan lanki shanta king rebna sharam ko rebo alle ilahe taasana mahsum eh taasana jarta geek taasana e wala ka dhagama arday regayt magmagdi rewuneet geek melungnin roogtoy asharkayn horan dareeran letter writing wargada sida liin garow fiirihe I am writing an waliba qorahay to someone qofan qorahay who lives kaaso ka nool abroad dibad which of the commit at these two headings lamadun ciwaan would be correct sah nagada lahay hoba lan dibada roogan qoraas teesaxan la keri I am writing to an waliba qorahay someone qofan qorahay who lives abroad kaaso ka nool dibad which of these ka commit lama hang two headings lamadun ciwaanka kumid ay would be correct sah nagada fadi an wali be erfaday kan midigta sah nagada fadi ma wali lan koob dibadu su kunooriye adina dalka la roogta dal macni adina dalka la roogta ama dalka kan ad roogta dalka la usu rooga te wadanka ki wadado ka daraas ha gedi wargada key structures furyaalka dhismiyalku what happened my dear what happened what has happened my dear key structure 21 for dismantle labati ko wadan kanagadaas an hordan wali ban sheegay what happened what has happened lamadun intii iska dhisinyas ee casharkun oo eh simple past tense iyo present perfect tense been low may hay lan dhimada ilan mootan lan mootan ilan mogun iyo marqaata ku weldada ma hayne markan hata an hordan wali ban sheegay casharkun intii iska dhisinyay lama tennis oo la raw simple past tennis is of tennis ka saddexaad eh e present perfect tennis oo a tennis ka todobaad lamaadiyana hatana na baro haye what happened what has happened study baro yala kari these pairs of sentences jumladoon lama lamaadan dareeran baroy pay close attention ka taxadir la kari to the words erayo in italics of fartaj iyo fanka jaran ka taxadir I saw him an aragi in 1964 kun sagaal boqol liidan iyo afartii aragi arago ayte simple past tense wali waqti dheer simple past tense wali ba ka sheekay dhacdo dhidi waqti hore oo siniyal badan la kurooga iyo la isticmaalay ilaa ma yesterday la kooy I saw him an aragi him usi aragi in 1964 kun sagaal boqol liidan iyo afartii atana mail roog lamada kun itum i wa ma zada wali balana I have not seen an aragna him usama aragna since in 1964 ilaa iyo kun sagaal boqol liidan iyo afartii marka shuruudo ka jarta markii perfect ling isticmaalahay ilaa iyo ka jarta I saw him an aragi 3 years ago sadasina mudil ka rooga I have not seen him an usama aragna for 3 years muddo sadasina eh right perfect He stayed at Usuli Barrogay this hotel hotel kun wali barrogay last month bilil hadafi Have you ever stayed at Wuliga Rogday at this hotel hotel kun Wuliga Rogday I went abroad and dibida ambahi last year sanadkii hadafi Until now ilaa hata I have never been abroad and dibida masena before hata kor macni dibid min ban Meelun wali banani baray lama tennis online saw present perfect tennis oo eh tennis ka todobaad afka ingiriiska oo nanaysis ama comfortis at the blue perfect ee tennis ka simple past tennis linka saw oo usuuna tennis ka sadaad oo nanaysis ama comfortis at yesterday exercises volleyball leeliyu underline hoosta ka hariga la keri the verbs fiile in the passage oo qormeeda ka jar hoosta ka hariiq which fiilada say oo tell us unu nin sheegaw what happened only in lijeeda walidii oo simple past tense eh and what has happened only lijeeda tennis ka todobaad present perfect eh walidi b
gifsiya la kari the correct form qaabka saxda ah of the verbs ficila in brackets oo goobo goobo ka jara do not refer to gadal ininka kanaga to la kari to the passage gormeeda until you finish inta aad ka dhamaayo so the exercise layliga gifsiya la kari the correct form qaabka saxda ah of the verbs ficila in brackets oo goobo goobo ka jara do not refer to gadal ininka kanaga to la kari the passage gormeeda until you finish inta aad ka dhamaayo so the exercise layliga Captain Bean Fawcett, Captain Bean Fawcett linka saw, bai ya meel taala. Meika badala korna ardada suurada lahow. Waliba lanna, Captain Bean Fawcett, Captain Kalerao has boat. Waliba haggadaday, an unusual taxi ya lana taxi qayra l'aadi ewa haggadaday. An begin meelunga meika badalaan, an has begun waliba nabbilaway, a new service edeg usuba bilaway. The taxi is waliba l'aray, is walibwa, a small Swiss aeroplane, the euro yar oo Swiss ee u ama farsamadii Swiss haayti college the euro da soo link weeraw a blue transporter ablere this wonderful plane the euro don la yaab kale kan carry wali baqaado kortay 7 passengers todoba rakaab ee gaado kort captain fawcett is first passenger rakaab kan korre captain fawcett ma yaal meelum b yaal b may ka bedelan b infinitive simple present markii leen roga wali ban nagadaas am ECR baastigana may nagadaas was you are was agaado shilu walankan captain fawcett's first passenger was wali bahay a doctor dhaqtar ahay who dhaqtar kaaso fly may bedelan flu who flew from birmingham kaaso birmingham hakaduli to unduli a lonely village gerer egin e in the walish mountains oo ka taala buuro linkasaw walishka since then ilay waqtigaas wali ka dambooy ol macnihi lankaas us agaadi Kaptanka, Captain Fawcett, ilaay mali markaas ka dambay, Captain Fawcett, Captain Fawcett li araw, falay may imbedelani flu. Flu waliba anduuliye ama has flown aircraft, waliba anduuliye passengers, rekaba anduuliye to many unusual places, meela badang oo khayra al-aadi eh, ama aading hain. One is mat, he was landed, iyala nama he landed, one is mat, he landed waliba kadigye, ama kadigay, on the roof of a block of flats golol goon gohon kugdiyo ka daji ama ka dagi on another occasion markalena he landed main badalan he landed uli bak dagay and in deserted car park mel baawrta ka badalin captain fawcett captain ka leraw just refused may run has just refused yala nata uli ba diiday may diidi lankan captain ka a strange request otsi liyab le diidi from kokoy a businessman langan aksade The man lanka want mailan wanted waliba fadaayelana to fly to Rockall anti Rockall us undula but lakin captain Fawcett captain Kaleraw not take may imbedelan did not take him magadna leri lankas because may weli the trip safarka b may imbedelan was waliba high too dangerous ko eight khatarange special difficulties waliyabo gaaske oo adag where this oven confused erayo badana la ku wareeraw Refuse and deny ya bardan. Refuse ma'naashi wali buahan diidmu. Deny na inkiraw am haqirada lere. Haqirada sana somalida inta badanka dagamas. Wali ba qabila iska haqiras. Ada jereere etama in shaga sa anna. Ada yamania etama in shaga sa ada. Ada rherhamar bandawu ama banadiri etama in shaga sa ada. Ada galimow lay baata. Ada turki lay, ada portugis lay baata. Ada eray ama rahaween lay beeta ada madiban lay beeta ada gubay lay beeta ada langab lay beeta ha sida eeda hanun link badanya laakin hata adago eray lay eti walaago yaraati umuddo kale id linda durahay wali ban rajayay intii walaaga si soomaalida iyo ka gudubt ogaata intii hal qoys eta dadkan ma walaal eeyin lan walbana min shay bedjay bertis lindaf anti us tartib ang maamulada maalmo adunyada la rooga refuse and deny refuse did mu and deny na wali baha hagaraw refuse did mad mayat a request otsu wala kari otsu or imbonaito something walu overt wala balangadi wala nistidi captain fawcett captain kal erau has just refused hata wali ba diiday a strange request otsa liyable from kokoy a businessman lan ganacsade maragoayto otsi amu wal
معني بلانقاد ننس دي دي انا قد كرت ديفيوز ديناي ميت هاقرو اما انكرو ان اوكيشنو ان اكوسيشنو دعوو ان اكوسيشن دعوو ده مركي اللي انكر ولا اقسي قالي مقالنا قالي مقالنا ولا اقسي مركي كترت محكمة دي ولا اقسي هي اس دينايد وليبا حقيري اما وليبا انكري that he had stolen انتي اسا هادي the money بيسادي انتي اسا هادي يا انكري حقيري انا بيسادة مهاتنة مينكا سرومي مينكا اسكو دي سومالي وليبا تراز اراسي لانكي سيد مين اسكو ده مخاصة روكيان لكن بينا مينكا اسكو ده كورتي ادغا اكريان هاينا لكي معني تورو ودنا لكن كسارن وامايا بينا مالا شايا كرواي مركاس deny inkiraw an accusation da'u walker he denied waliba us inkiray that he had stolen into sahadi the money besadi b bring shenow take adashu and fetch fetch nama et hadibo take waliba leray a bring waliba la shenow of marke ado wal an shenas ya leray take no waliba han daadaw kiyo fetch waliba hadibo to salahan langa wali ba isla fadhiidana halmis oo wada mugaay fadhiidan qaday oo haytan biyoogiya markun hejay indhow hayin dibu markan saasa lere fetch eling isticmaale bring in my et wali macni qofka usuga keen sheenu kabliyeriga haatay he us brought wali ba hagaday the book buuga hagaday with him maani usbuuga hagadadi when madi he came to see me madi usan koy intii anay araga buuga hagadadi maya sorry brought magabasham eh shenaway he brought usoli bashane brought waliba koyte bring bring basta je infinitive verb irregular verb infinitive bring basta waliba nagadaas brought participial kana brought ya nagadaas waliba lana madda madda wal il duufay haday arday hal yaafiyo may wali boat e brought macnihi ata shalka si ana langeega liin sheegow mi ihi alxamdulillah laakin of ka bili aadam ka intii wal il duufo koro ama wal qalada koro taas iyadana is cafiinin adduunyadan wal ka taba doona markun anin hilibka inga goosateen ay li hamanay ho i hamatagna ana miisanka aakhira ilaahay inka dara cafiso eetin lan kasto i dheego haya oo ama humaan in qaba ama ma arkaysay wal oo dhibsado hay lan ana geeg walan haysada ma jaro waayo good kilometer ka hay oo isla markii madi la oo taba boobana leey dhahdhika lamaadi malag in kooyan man rabuka ee araayeen warnabagana ay alayhi salaam ee araayeen isuga hayta markan sidaas tartii hoob isan ana humaan in qabtan imayo am ihamitan ana afiso etin anin hal afiyo هون والقلدون هل يعفيو هل يصحوي ولي بلنا بروت يا هاي هاي بروت ولي با اس شاني the book with him بوغا شانيو when مدي هي كيم اس انكوي تو سي مين تياني ارق تيك هذا شو هذا دو ولي بلن استعماليه لكاري تيك معناش اتا away ولاغي from يدو ولاغي لكا قادة somewhere ميلين قادة or someone اما قفلين قادة he us took the book with him us book hagadi when madi he left madi us bahi book hagadi compare special difficult 20 la barbar dhika la kari fur dismadka adag ama wal yaaba gaaska adag ila batanad fetch me go ba la kari somewhere meel amba pick up something up wal haqobay and bring it back kadal shan macnaashay saasu I asked him ana usuwali ba warsaday to go to my room and tis golkay imbaha and fetch my glasses glass mogay nahayin dhiba ama hayin qobada very and two very it two wala ka baray markan very edu two na ka si eed sinti eed ka dambo ita majarta the trip safarka was too dangerous eeda khatar ngay macnay khatar ka dambo ita malay amalo very I an arrived waliba ana koy hin very late gor e dambang e ama gor dambo e e wakoy but lacking I caught the train tranky lacking hakadere opsidi
معني هداي شكل مالي ايه ده هنداي لكن ترانكي ما اوتبني هديريو تونا I arrived too late and غور دمبو ايد ايكوي and I missed the train ترانكي نو واي مركن تن دايو كدن بيت مالي exercise ليليو مركن جوس دوري الكاري the correct word is ارايو صحدي دوري in the following ولا هدريران when مدي you go to the kitchen when مدي You are the go to the kitchen, madi are the kushinka and butter. Please, fadlan, fetch. Yeah, Rane, Mr. Bring in Shang me a glass of water, beer, glass beer. Fetch, Iran. When you go to the kitchen, madi are the kushinka and butter. Please, fadlan, fetch me hey, in deep a glass of water, beer, glass beer, or in Shang Amal. Lambar Lama. The ball, Bono Nigga, went over. Waliba. The ball bononiga went over waliba kormaray. Waliba lana. The ball bononiga went over waliba kormaray. The fence. Fence waliba lang isticmaalay erekum. Ma'na badanya. Derbu walang isticmaalay. Hudud walang isticmaalay. Badanya. Listu walang isticmaalay. أم بنا يتوالي بلين استعماله كره مركب بنونة ملكة ديلو جرانكا ولي معنيه جرانكا حدوديس ملكة بحسن ما دوالي بنا قداسة إن كلوس أن دوان شئ هاس كدوب مركن دربيجي يكور مريو مركن the ball بنونة went over ولي بإلين مري the ball معنيه ولي بكور مري مللين كتلاجلي إنتي لك عيار يك دهباي And the ball and the football player, Iartugi Bononuga de Lay, asked Waliba was the boy Korea was the Arane to fetch and Tiak over the Mzonito to bring it and Shan fetch. Yes, the Malakor no Markala Lambert said, When Madi, I asked him on a worsity. When I asked him, Marke on a worsity. He refused to see the anonymous. He denied his inquiry to tell me into an inshag. My استعمال كورن. When مدي era كورن. When مدي I asked him an worsity. He refused to see indeed to tell me into an inshag. Worse show. Do you other deny inkirasewa, Mr. Refused, did this that you have told me a lie into an a bang an inshag? Deny eranata. Do you deny other my inkirase? That you have told me a lie inti anna bang in shaktia in krasi. How are you, sidi et? Jibartim, irane too well eda an fayl laha, an bonito very well eda an fayl laha, thank you. Very well le, taasa mahsume, taasa ma'gule. Very well, thank you. Eda an fayl laha maatsanta. Saasa markan hadalka andarere. A taxi. Captain Bean Fawcett has bought an unusual taxi and has begun a new service. The taxi is a small Swiss aeroplane called a Blue Transporter. This wonderful plane can carry 7 passengers. The most surprising thing about it, however, is that it can land anywhere on snow, water, or even on a bluebird field. Captain Fawcett's first passenger was a doctor who flew from Birmingham to a lonely village in the Welsh mountains. Since then, Captain Fawcett has flown passengers to many unusual places. Once, he landed on the roof of a block of flats, and on another occasion, he landed in a deserted car park. Captain Fawcett has just refused a strange request from a businessman. The man wanted to fly to Rockall. A lonely island in the Atlantic Ocean, but Captain Fawcett did not take him because the trip was too dangerous. Arday asharke labati isagal at book practice and progress geek melun yani roge hoba leer hamin igge waqtwal bisin rogdangna wali basin lana bugun hobi sin baahan tin inti ka faa'ideysatan afka ingiriiska sugo ka fasirin lamaada lehjadood Kuwing afka Somaliga my imhaga waliba hanikala hari rikortana email ka adresha yusayi adam space increase at hotmail.com
unuun waliba rajaynay isla markii isan helan ee isla markii una helna akhbaartin i dalabkin intii una si fayl hasiinka deer sii doonna ee iyago CD-yo ka jaran ama meeli inka dhow oo la ka helo karo si beeslaan ah. Arday barnaamijkun ilaahay ba maskantaana ka dhali laakiin walibaba rabbul ciza ka sakow dadaal aan galay baxda maalimiinta nabadda iyo walbarashada jeel walibana barnaamijka kan ece hasiinka deersiyeyi ama hasiinka deersiyo haayehe maalanka hataba isan siin hor fadhi ama dheegu haytan maalan aadan ingiriis kaasoo buugun af soomaali lamaada lexjadood maayga iyo maxaaganka u weyn afka soomaaliga ku turjumi si ardayda soomaaliyeed meel walba iyo roogan oo aan baahan intii ay kuga faa'iidaysadaan luuqadda ingiriiska iyo anka fududaata. Arday waliba siin lenna ha ka dhowaada galinyo furan walibana inis dardaaramaane rabba ku obsiinta ana naftay iyo nafta tiidin waliba dardaaramay rabba ku obsiinta may weelay dhammaanteen waliba kuwada jarnay safka dheer oo geerida safar iyana injeedna markuun camalkana ilaahay dartiis ingobay ileenkano adan amal falaasa daraadiis ka arag u haya adiina usuun arag u haya kan adan amal falaasa daraadiis adiina ka arag u haya saxeedana batsoy safarkana eeda aan dheeriya xamuulkana iska yaraay kalkalaaga la koro doono ko eed inka kanga wali ana qaladi shaydaan hejiya ka hayti wali ana saxina rabbulcizi ka mahadsan kaasoo uusan abuuray inaga dharaamagna horseeda doon. Ardada qiimo igaala leh arday waliba siinka la dardaaramay yar i weyn wiinaga kin sagiir i kabiir ku kasta isan atin boos indhool ka kasta intii walbarashooda laasiintan adduunyada waliba anka nooladaase sidii safarhaan hatana adagoo sidii safarha anka nooladaase waliba an shaqaysadaase sidii intii ebadka ka noolada doontahaan markuun sidaas dartiye waliba siin lahaa walbarashooda ay la ka dayma doornaanay waana hal in is faa'iideeyo xarafkii adag kasaasa lanka walaalka ah nooc walbahaada anka faa'iiday si waajibka ka saaran oo diiniga anakeenka dhiimay weeley lankasta wali isu kasaw oo wanaagsan briyeytow maalinta aakhirmadi isu dhimad walka la xisaabtame sidaas dartee waajibkana koordhiyoy adina faa'iidaysay walaalkana waltar walna inistarnayn aana hal cafiyo hoban walgaalade walibana casharkun casharka higa inta ka horreyto hoobana nashal qaadada nafta ilan weli inis dhiibima mayse siine balantayn waliba ka hor hoobana nashal qaadada jannatul firdowsa firdowsa.